kulanti wacan oo wanaagsan akhirta hawada inagala xiriirtay meel kastood inaga maqlaysaan waa duhurnimo arbaca ah 28-ka bisha sebteembar sanada 2022-ka arrimahanu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha etoobiya oo magaalada addis ababa ku leh shir ay uga hadlayaan arrimaha khuseeya labada dal haddaba maxaa ugu mudan oo ay ka wada hadli doonaan waxyaabo badan oo muhiimad u leh ammaanka gobolka iyo argagixisada gobolka sida looga ciribtiri lahaa ayaa laga hadli doonaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo dowladda soomaaliyana waxaa ka go-an in soomaaliya uu noqdo dal ka caagan argagixisada nabadda xasilooni ka jirto cadaalad ka jirto dagaalkii u dhexeeyey soomaalida iyo roomada etoobiya oo joogsaday iyo dowladda hindiya oo muddo 5 sannadooda mamnuucday ururcaan oo muslima kuna eedeysay inuu ku lug leeyahay falal argagixiso qodobadaasi kuwa kale aad ku maqli doontaan oo soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan barnaamijkan ay wasiirku soo saareen ciise xaaji cabdulle iyo axmed maxamed ibraahim axmed nagaashi anigu cabdixa ibraahim cageerna in la socodsiinayo balse marka hore dhegeystayaal kusoo dhawaada wararka caalamka iyo faaduma cadabook mahadsaned cabdifataax madaxa arrimaha dibadda ee midowda yurub ayaa ballan qaaday in jawaab celin deg deg ah laga bixin doono cillad walba oo ula kac ah oo ku timaada hanaanka tamarta ee yurub kadib markii gaas uu ka qubtay 2 dhuumood oo waaweyn oo ruush ku leeyahay kuwaasoo hoos mara badda baltica dhowr dal ayaa sheegay in cilladda ku timid Nord Stream 1 iyo 2 ay ahayd mid ula kac ah duufaanta iyana ayaa sii xoogaysatay ee isuna bedeshay nooca 4 marka la eegayo halista duufaanada iyadoo gaarta gobolka Florida roobab xooggan ayaa haatanba haya xeebta galbeed ee gobolkaasi kooxaha saadaasha hawadana waxay ka digayaan dabayl halis ah oo sii xoogaysata saacadaha soo socda duufaantan ayaa horey burbur xooggan waxay uga geysatay gudaha Kuba booliiska dalka Iiraan ayaa ka digay inay sameyn doonaan wax walba oo kraankooda ah oo ay ku joojin doonaan dibadbaxyada dowladda looga soo horjeedo ee haatan socda iyagoo dibadbaxayaasha ku tilmaamay qaswadayaal iyo cadowga dalka dibadbaxyadan oo ay sababtay geerida haween ee da'yar ah oo booliiska ay gacanta ku hayeen ayaa habeenkii 20-aad ka socday dhowr magaalo oo dalkaasi Iiraan ku yaalla dowladda hindiya ayaa muddo 5 sano ah mamnuucda urur caana oo ay muslimiintu leeyihiin iyo xulafadooda iyadoo ku eedeysay in ururkan b f i uu xiriir la leeyahay kooxo argagixiso ah ururka ayaa beeniyey eedeymahan wuxuuna dowladda hinduuga ah ku eedeeyey in ay iyaga si gaara u beegsanayso xogayaha arrimaha dibadda maraykanka ayaa sheegay in aftida uu ruushku ka qaadayo 4 gobol oo uu ka haysto ukraine ay tahay mid aysan reer galbeedku weligood aqoonsan doonin antony blinken ayaa ka hadlay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada washington We and many other countries have already been crystal clear. We will not, indeed we will never. Anaga iyo dalal kale oo badan ayaa mar horeba si cad arrinta u sheegay ma aqbali doono. Runtii marnaba ma aqoonsan doono in dhulka Ukraine lagu daro Ruushka. Waan u diyaarsanahay ka hortagga arrintaasi. Waxaan ku soo ragi doonaa tallaabooyin adag ee xayirada degdeg ah oo ku saabsan tallaabada uu Ruushka uu ku goosanayo dhulka Ukraine. Severe and swift costs on Russia for proceeding with the annexations. hogaamiyaha Dadis Kamara ayaa wajahaya maxkamadda isagoo la haysto xasuuq meel garoon ah ka dhacay 13 sano ka hor guddi caalami ah ayaa ku eedeeyay mas-uuliyadda dilka in ka badan 150 qof mar uu socday soo baxay mucaaradku sameeyeen Kamara ayaa se sheegay inuusan arrintaasi wax dambi ah ku lahayn ugu dambeyna Kuuriyada Waqooyi ayaa u muuqatay inay ku guuldareysatay inay gantaalka ridada dheer ku rido dhanka bari ee badeeda arrintan waxay ku soo aadaysaa saacado ka hor oo lagu wado in madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Kamala Harris ay booqato aagga milatariga ka caagan ee u dhexeeya Kuuriyada Waqooyi iyo tan koonfureed warkii caalamkana waa inaga intaa aad ugu mahadsan tahay faaduma macalabuukare iyo taasi aad wararka caalamka qodobadii ugu door karoona ayay nala socodsiinaysa dhegeystayaal u diyaargarooba qaybaha kale barnaamijka aynu ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Addis Ababa waxa uu wadahadalo kula yeelanayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed labada hogaamiye ayaa waxa ay lagu wadaa inay ka wada hadli doonaan oo wadahadaladooda ay ku salayn doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab xoojinta xiriirka iyo iskaashiga kala dhexeeya labada dhinac iyo arrimo kale safar uu madaxweyne Xasan Sheekh Addis Ababa ku tegi lahaa bishii Julaay ayaa dib loo dhigay waqtigaasna lama sheegin sababta arrintaasi keentay haddaba si aynu u helno faahfaahintaasi dheer ayaan khadka taleefanka waxaan kula xiriiray Cabdulqaadir Cali Dige agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya
madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya madana xasan sheekh maxamuud iyo wafdiga uu gaaminayo waxa ay laba maalmood booqasho rasmi ah ku joogayaan dalka ethoobiya magaalada addis ababa. Booqashada madaxweynaha iyo soo dhaweynta ay dowladda ethoobiya iyo ra-iisul wasaare abiy u sameeyeen oo ahayd mid heerkeeda ugu sarreeyey ayaa waxa ay ka dhigan tahay deris wanaagga iyo siyaasadda madaxweyne xasan sheekh maxamuud ee soomaali deriskeeda siisla ah soomaali iyada kiis ah. Madaxweynaha ayaa hore wuxuu safaro ugu maray wadamo badan oo deriska ah sida Kenya, Eritrea iyo Djibouti. Safaradaas uu madaxweynaha uu wadamadaas ku maray deriska ah oo xiriirkooda lagu wanaajinayo lagu hagaajinayo ayuu safarkan qayb ka yahay. Madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed waxaana ay yeesheen madaxweynaha markuu u yimid kulan gaar ah oo labadooda ah. Sidoo kaleeto waxaa dhacay kulan labada dhinac ah wafdiga madaxweynaha iyo dowladda Ethiopia. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia maadaama ay kulmeen, maxay ka wada hadleen? Ra-iisul wasaaraha Ethiopia iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa waaye sida xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Ethiopia ee deriska ah walaaltinimada ku dhisan loo sii xoojin lahaa labada dowladood ay isaga kaashan lahaayeen waxyaabaha iyaga saameynta ku leh. Sidoo kaleeto waxaa kulmay wafdiga madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud uu hogaaminayo iyo dowladda Ethiopia ra-iisul wasaaraha Abiy Ahmed. Shirkaasna waxyaabaha diiradda lagu saaray ee looga hadlayna waxaa muhiim u ahaa in iskaashiga iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Ethiopia la wanaajiyo, in laga wada shaqeeyo xasiloonida gobolka iyo ammaanka gobolka. Marka labada mas-uul misla soo qaadayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee haatan ka soconaya gudaha Soomaaliya, sida aad doonaysaan inaad idinka dhinaciina uga wada shaqeysaan? Waxyaabo badan oo muhiimad u leh ammaanka gobolka iyo argagixisada gobolka sida looga ciribtiri lahaa ayaa laga hadli doonaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyana waxaa ka go'an in Soomaaliya uu noqdo dal ka caagan argagixisada nabad ah, xasilooni ka jirto, cadaalad ka jirto. Marka siyaasadda dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne xasan ku shaqeynayo iyo safar walba iyo madax walba uu la kulmo waxyaabaha uu kala hadlo muhiimadda u leh ayaa waxay tahay in dowladda Soomaaliya laga gacan siiyo sugidda ammaanka iyo ciribtirka argagixisada dadka Soomaaliya dhibaatada ku haya. Dhinaca kale waxaa jirtay in bilihii la soo dhaafay qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada tegayeen Ethiopia, ma laga yaabo marka in laisla soo qaado sidii Soomaaliya hal dhinac oo keliya ay Ethiopia kala xajoon lahayd? Siyaasadda madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo Soomaali heshiis ah iyo Soomaali deriskeeda heshiisla ah ayaa waxa ay tilmaan u tahay in madaxweynaha doonayo in deriska oo dowladda Ethiopia ka mid tahay dowladda Soomaaliya ay iskaashi la yeelato diblomaasiyadeed oo labada dalba dantooda iyadoo la ilaalinayo iyo madax banaanidooda. Marka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya muhiimadda safarkiisa ugu weyn waa wanaajinta iyo kor u qaadida xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda deriskan ahaa ee walaalahan ahaa ee Ethiopia. Kaasi wuxuu ahaa Cabdulqaadir Cali Digia, gaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya, oo khadka telefoonkii ugu waramay. Haddaba qaar ka mid a dhegeystayaashiina Facebook ayaa ra'yigooda warbixintaa kaga soo dhiibtay midii labadan soo qabtay. Cabdulqaadir Alta oo kasoo qoray magaalada Muqdisho waxauu leeyahay safarka madaxweynaha Soomaaliya xasan sheekh maxamuud uu ku joogo wadanka Ethiopia waxaan rajaynayaa inuu wax wanaagsan kasoo bixi doonaa insha allah. Maxamed Axmed oo Ilaxbuur kasoo qoran wuxuu leeyahay waan bogaadinayaa kulanka madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Ahmed, waxaana rajaynayaa inuu noqdo mid xiriirka labada dal si fiican u socdiya, kaasoo waayadan dambe iska xumaaday dhanka marka la fiiriyo nabadgelyada iyo horumarka labada dalba. Waxaan qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC Facebook ra-yigooda warbixintaa kasoo dhiibanayay. Markana isla Ethiopia aynu sii joognay, wararka dalkaas naga soo gaaraya ayaa sheegaya in maanta uu joogsaday dagaal shalay ku dhex maray degmada Guridamole ee gobolka Liban ee dowladdeegaanka Soomaalida wadanka Ethiopia, Soomaali iyo Oromada. Haddaba dagaalka ayaa sababay khasaare, dhimasho iyo dhaawac leh. Wararkii ugu dambeeyey dagaalkaasina waxa uu Ismaaciil Buurgaabo goorrood uga waramay Faarax Xamaan. Waxa uu ku dambeeyey shalay galabnimadu ayuu isku sii istaagay. Marka guud ahaan saaka magaalada Guridamole markadiina dadku waxay ii sheegeen in wax dagaal iyo dhaqdhaqaaq uusan jirin, laakiin ay xarunta degmada ee magaalada Guridamole waaweyn oo la saaray buur dhinaca waqooyi ka jirta magaalada Guridamole oo dhanka shana Oromo ay ka degan yihiin
in runtay khasaas ay kasoo dhacaysay, laakiin guud ahaan xaaladda guud ee degmada iyo dagaalkii shalay iyadoon cid waanwaanaysan kala dhex dhigin ayuu istaagay galabnimadii shalayba. Waxaa ii sheegtay in dagaalku iskii uu istaagay, marka ma jirtaa iminka wax dadaala oo soconaya oo ku saabsan in ama ciidamo la kala dhex dhigo ama xal waara loo helo dagaalka labada reer dhex maray? Dagaalkan antaaraxow dambiyan wuxuu ahaa mid majireen ah oo kolba bilaaban oo marba istaaginay, xal waara oo nabadeed ma jirin oo marnaba dhaqan galoodka nabad ugu wada noolaado. Dhanka maamulka deegaanka soomaalida iyo kan deegaanka oromiyada waxa ay ka soo saareen majta ilaa haddana ma ogni wax dhaqdhaqaaq nabadeed oo laga dhex wado iyo ciidama federaalah oo la geeyey si loo kala dhex galo labada xiliyadood ee jaarka ah ee degmada deegaanka soomaalida iyo deegaanka oromo, hadka degmada guriba moole oo ah degmo ballaaran oo kutaala gobolka miwaahi koonfur ahaanna dhacda deegaanka soomaali ahaan ilaa iyo dhowr degmo oo laba gobol ka kala tirsan oo koonfurta iyo bariga baali layiraahdo ayay xabba leedahay. Marka ilaa hadda masalan waanwaanaan maqlan iyo wax ciidamo oo lakala dhex dhigay arxow. Maxaan ka ognahay khasaaraha dagaalkaas ka dhashay ilaa hadda? Xiriiro aan la sameynay dhanka oromiya nooma suuragelin, laakiin odayaasha dhaqanka ee degmada guriba moola dhanka soomaalida oo aan la hadalnay waxa ay noo sheegeen in khasaarihii shalay dhashay uu ahaa ilaa 3 qof oo dhaawacay iyo mid dhimasho ah, sidoo kalena tuulo ka tirsan degmada guriba moole oo markii hore weerarka lagu soo qaaday in markaasi guditaan iyo wax loo geystay dalow markii dambe galabnimadii laga kiciyey maleeshiyaasi sida ii sheegeen soo warrare dhanka oromiya ku socday. Maxaa iminka la fili karaa Ismaaciil oo ma waanwaan iyo nabad in ay bilaabataa la fili karaa, mise waxaa laga cabsi qabaa dagaalada inay mar kale dib u qarxaan? Runahaanta marka la eego labada maamul ee deegaanka waxay horeinta isugu dayeen nabad in iyaga dhawaabaan oo ay xaajinayaan. Waxaa bil ka hor magaaladaasi ama degmadaasi gaaray si labada shacab dariska ah loo heshiisiiyo maamulka deegaanka labada deegaan labada madaxweyne ku xigeen weska ay hogaaminayaan. Waxaa la yeedmeelay nabadayn, laakiin taasi ma waarin oo in badan ma sii soconin. Mar walba colaadan waxay ahayd mid sacad ah ilaa iyo 1300 sano ruuxada shacab ay wada degen, marna way isku dhacayeen marna way shiliyeen, laakiin sanadahan dambe waxaad moodaa inay korodhay xadigii isku dhacay labada qoomiyadood. Marka laazim waa in xal nabadeed la gaaro sida aan filayay. Ismaaciil Buurga buu warramayey Faarax Lamaan. BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba. Markana sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, dowladda Hindiya ayaa muddo 5 sanadooda waxay mamnuucday kooxda Popular Front of India ee loo soo gaabiyo PFI iyadoo ku eedeysay in ay ku lug yeesheen falaarka Kiriso. Go'aanka dowladda ayaa waxa uu imanayaa xilli ay socdaan howlgallo ka dhana kooxdaasi, kuwaas oo lagu soo xiray 10 ka mid ah hogaamiyaashooda, sidoo kalena xoog lagu galay xafiisyadooda. Kooxda PFI waxay hore u soo saartay warbixin ay ku sheegtay in eedahaasi aanay waxba ka jirin. Faahfaahinta warkana waxaa isku soo duwayna la socodsiinaya Ciise Xajaarbe. Saraakiisha ayaa ku eedeeyay ururka Popular Front of India oo loo soo gaabiyo PFI inay xiriir la leeyihiin kooxaha argagixisada ah. Xayiraadan lagu soo rogay ururkan ayaa imaanaya kadib markii lagu duulay xafiisyada ururka ay leeyihiin muslimiinta Hindiya toddobaadkii la soo dhaafay, waxaana tallaabadaasi lagu soo xiray ku dhawaad 150 qof, balse ururka ayaa beeniyey eedeymaha ah inuu rabshado waday islamarkaana xiriir la leeyahay kooxaha argagixisada. Taageerayaasha ururka PFI ayaa ku tilmaamay xayiraadda arrin siyaasadeed oo ka dhan ah dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka. Ururka Islaamiga ah ayaa taageeray dibadbaxyada loogu soo horjeeday sharciga muwaadiniinta ee ka dhacay Hindiya sanadkii 2019 oo ay muslimiinta ku tilmaameen gacan bidxeen. Saba Naqvi waa wariye iyo qoraa ku nool Hindiya, waxayna xayiraadda ku tilmaamtay mid xad-dhaafa. It's a matter of interpretation of Islam. It's the timing, it's the nature of the government that has imposed this ban. Waa arrin ku saabsan fasiraadda Islaamka. Waa waqtiga, waa hannaanka dowladda waxa soo rogay mamnuuciddan, iyadoo xisbiga talada haye BJP uu sidoo kale taageero ka haysto urur ay ku xoogan yihiin Hinduuda. Waa jahwareer,
marka waxaan oran lahaa in BFI weli si fudud arintan loogu beegsan karo, balse aad ayay u abaabulan yihiin, waxayna ku baahsan yihiin gobollada koonfureed. Mid ka mid ah gobollada ay joogaan waa Karnataka oo dhanka xeebta ah kuna dhegan Kerala, halkaasoo ay doorashada gobolka ka qabsoomi doonto sanadka soo socda. Islaam xag jir ah ayaana habab kala duwan u hantay in la aqbalo, balse haddana waa lagu degdegayaa in loo qaato in xag jirnimadu micnaheedu ay tahay argagixisanimo. Again, I would say it would be hasty to presume that radicalization means terrorism. Ururka PFI waxa uu sidoo kale dalbaday xuquuqda gabdhaha muslimiinta ee ardayda dhigata iskoolada inay xirtaan xijaabka. Qaar ka mid ah mudaharaadyada ay kooxdu sameysay ayaa isu bedelay rabshado, iyadoo ururka muslimiinta ee PFI si weyn loogu arko urur mayal adag. Haddana dad badan ayaa su'aal ka keenaya sababta ficilada lamidka ah oo aan loogu qaadin kooxaha hinduuga ah ee xag jirka ah ee dalkaasi. Ciise xaaji cabdulaad buu mahadsan yahay. Markana wasaaradda gaashaandhigga waddanka Mareykanka ee Pentagonka ayaa waxa ay soo saartay warbixinteedii sanadlaha ahayd ay kaga hadasho natiijada ay kasoo baxdo baaritaanada ay ku sameyso eedaha ka dhanka ah howlgallada diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi ay ka fuliyaan wadamada shisheeye ay ka howlgalaan. Warbixintan ayaa waxaa lagu soo bandhigay natiijada baaritaanka dhacdooyinkii sanadii 2021. Axmed Nagaashe oo isha soo mariyay warbixintaas ayaa haatan studiga uga soo biiray. Axmed ow, bal siduu si guud warbixintu maxay ka shaqeynaysaa? Cabdifitaaxow, si guud warbixintu waxay ka warramaysaa sanadkii 2021 howlgalladii ciidamada Mareykanka ee cirku ay fuliyeen iyo dalalkii ay ka fuliyeen iyo qaabkii ay u dhaceen iyo wixii khasaare ka dhacay ee dad rayida gaadhay ama dhimasho ahaato ama dhaawace. Laakiin waxaad moodaa warbixinta qaabka loo qoray in aada looga taxadiray erayada la isticmaalayo iyo sida loo dhigayo hadalkaba, iyo in aada moodo in eedda meelaha ay ka wada howlgalaan ciidamada kale NATO ama xulafo kale oo waddanka ay ka qaybgalayaan, inaanu Mareykanku eedda isku soo koobay oo mar walba ay leeyihiin. Waxa keliya aanu baadi goobnay waxa weeyaan dhacdooyinka gaarka ah ee diyaaradaha Mareykanku ay keligood fuliyeen xilliyada jira. Waxaanu barbar dhignay bay leeyihiin warbixinahana soo gaadhay wixii eedeymaha ee ka soo baxa ama dadka rayidka ee wadamada ku nool ama hay-adaha caalamiga ee xuquuqda insaanka ama warbaahinta caalamiga. Sidoodana kuma qaadanay, deetana dib baan ugu baadhnaa annagaa dabagalna haddii ay is yeeshaan bay yidhaahdeen. Marka waqtiga iyo goorta la sheegay inay dhibtaasi dhacday iyo in ay waqtigaasi howlgallo ay fuliyeen diyaaradaha ciidamada Mareykanku ayaanu ku qanacnaa inay dhibaatadaasi dhacday iyo in kale haddii la cadeeyo bay yidhaahdeen. Waa tahay axmedow, Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka ay diyaaradaha Mareykanku duqeymaha ka fuliyaan, marka maxay warbixintu ka sheegtay? Warbixintu waxay ka sheegtay in ciidamada Mareykanka diyaaradahooga dagaalku ay duqeymo ka fuliyeen iyagoo ka amar qaadanaya taliska Africom la yidhaahdo, hase yeeshee ay mararka qaarkoodna iskaashi la leeyihiin ciidamada nabad ilaalinta ee Afrika ee ka jooga halkaasi. Laakiin waxay sheegeen in bishii January 1 sanadkii 2021 weerar ay qaadeen ciidamadoodu diyaaraduhu oo ay howlgal ka fuliyeen meesha la yidhaahdo Qunya Baro oo Soomaaliya ku taala, in ay howlgalkaasi ay xaqiijiyeen haatan in ay 3 qof oo rayida oo Soomaaliya ay ku dhaawacmeen, hase yeeshee aanay jirin wax dhimashay, inkastoo ay jireen eedeymo ahaa in ay dad ku dhinteen dhacdadaasi iyo qaar kaleba. Laakiin waxay yidhaahdeen dhacdooyinkii kalena loo soo gudbiyey maanu xaqiijinin, manay suurtagelin in lagu caddeeyo inay howlgalladayada ay ku dhinteen rayidkaasi. Aad baad u mahadsantahay Axmed Maxamed Ibraahim Axmed Nagaash ayuu kaasi ahaa faahfaahinta warkaasi nala socodsiinaya. Halkaad kala socotaana waa BBC. barnaamijka ciyaaraha tabinta tooska waxaanu ku soo gudbinaynaa kulanka xiisaha leh u dhexeeya kooxaha ka wada dhisan waqooyiga London, Arsenal iyo Tottenham. Waa mid ka mid ah kulamada loogu jecel yahay ee loo yaqaano daabiga, waana laba kooxood oo isku xaafada oo si weyn u xifaaltama. Kulankan ayaa imaanaya iyadoo labada kooxood dhibic qura u dhexeyso hoggaanka sare ee horyaalka Ingiriiska oo ay Arsenal horeyso. nagu soo biir tabinta tooska ah oo bilaaban doonta 2:20 xilliga bariga Afrika. Tabinta tooska BBC. Waa tahay tabintaasi tooska ahna maalinta Sabtida ay soo aadan ayaad maqli doontaan ciyaarihii. Haddii aan markan eegnana xulka kubadda cagta ee waddanka Spain ayaa ugu gudbay dhanka iyo finaalada dhanka kooxaha UEFA Nations League kadib markii xalay 88 daqiiqo markii ciyaartu maraysay Alvaro Morata uu goolkii
guusha ka dhigay kooxda dalka wadanka Portugiiska sidaana hal iyo eberkaas ay Spain ugu soo gudbtay qaybta kale. Horyaankan u dheeri jiray kooxda Chelsea ayaa guushaasi waxa uu Ayer sifar samaysay oo ogsiyay kadib markii ciyaaryahan Nico Williams uu madaxa goolka intuu kusoo celiyay asaga sheeg dhinaciisa banaanka u soo. Portugiiska ayaa waxay u baahnaayeen hal dhibic oo keliya si ay ugu gudbaan dhanka iyo finaalyada kooxaha Croatia, Italy, Netherlands ugu bilaabay shahaatan Spain ayaa saddexdaas kooxood ku biirtay. Markan si baafintii baafinta maanta waxaa si wada jira studiyaha BBC da magaalada Nairobi idinka soo tabinaya anigoo ah Faisal Bishaar Aligo iyo Aisha Saciid Xasan Aisha. Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Najma Cabdi Qaadir Cali oo joogta Baardheer waxay baafinaysaa Aadan Sultan Fuad waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jarmalka 2016. Haddaba haddii uuna maqlay Aadan Sultan ama bay jirta cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyoon Najma Cabdi iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Baardheer. Hindi Yuusuf Mahad oo joogta Baardheer waxay baafinaysaa Cusmaan Yuusuf Mahad waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Mareykanka sanadii 2005. Haddaba haddii uuna maqlay Cusmaan Yuusuf Mahad ama way jirta cid garanayso fadlan warkiisa la gaarsiiyo Hindi Yuusuf Mahad iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Baardheer. Faadimo Salaad Cabdi oo joogta Baardheer waxay baafinaysaa Salaad Cabdi Yuusuf waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mozambiq 2014. Haddaba haddii uuna maqlay Salaad Cabdi ama bay jirta cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Faadimo Salaad iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Baardheer ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 2516549. Mona Ahmed Salaad oo joogta Baardheer waxay baafinaysaa Xaliimo Salaad Cabdullaahi waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Norway sanadii 2014. Haddaba haddii ayna maqlaysa Xaliimo Salaad Cabdullaahi ama ay jirto cid garanayso fadlan warkeeda ha la gaarsiin Mona Ahmed Salaad iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Baardheer. Salaad Cali Cabdi oo joogta Baardheer waxay baafinaysaa Mahad Cali Cabdi waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kanada 2004. Haddaba haddii uuna maqlayo Mahad Cali Cabdi ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Salaad Cali Cabdi iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Baardheer ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 2516489. Sagal Mataan Asad oo joogta Baardheer waxay baafinaysaa dadka kale ah Samiro Mataan Asad iyo Xaliima Mataan Asad waxa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Holland sanadii 2003. Haddaba haddii ayna maqlayaan Samiro Mataan Asad iyo Xaliima Mataan Asad ama ay jirto cid garanayso fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Sagal Mataan Asad iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Baardheer. Asli Maxamed Faarax oo joogto Baardheer waxay baafinaysaa Cusmaan Maxamed Faarax waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2016. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Maxamed Faarax ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Asli Maxamed iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Baardheer. Maslax Yuusuf Cabdi oo jooga Baardheer waxa uu baafinayaa Ibrahim Yuusuf Cabdi waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Talyaaniga sanadii 2002. Haddaba haddii uuna maqlay Ibrahim Yuusuf Cabdi ama bay jirto cid garanayso fadlan warkiisa la gaarsiiyo Maslax Yuusuf Cabdi iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Baardheer ama telefoonka lambarkiisu yahay 2526176287. Axmed Saciid Asad oo jooga Baardheer waxa uu baafinayaa Fortun Saciid Asad waxa ugu wardambeysayda ku sugan dalka Ingiriiska. Haddaba haddii ayna maqlayso Fortun Saciid ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda la gaarsiiyo Axmed Saciid iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Baardheer. Ifrax Maxamed Cali oo baafinaysaa Maxamuud Cali Yuusuf waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2013. Haddaba haddii uuna maqlay Maxamuud Cali Yuusuf ama bay jirto cid garanayso fadlan warkiisa la gaarsiiyo Ifrax Maxamuud Cali iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Baardheer. Cumar Guhaad Samatar oo jooga Baardheer waxa uu baafinayaa Guhaad Samatar Cilmi waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sweden 2008. Haddaba haddii uuna maqlayo Guhaad Samatar ama bay jirto cid garanayso fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cumar Guhaad iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Baardheer ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 2526389486. Sundus Cabdishukri Cali oo joogta Baardheer waxay baafinaysaa Aamine Cabdishukri Cali waxa ugu wardambeysay sanadii 2017. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Cabdishukri Cali ama way jirto cid garanayso fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Sundus Cabdishukri Cali
ayda wixii wara loo si marsin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Baardheer. Nasra Cabdi Salaad oo joogta Baardheer waxay baafinaysaa Faiza Cali waxa uu war dambeysay oo ku sugan Yemen 2015. Hadaba hadii aan maqlayso Faiza Cali ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda la gaarsiiyo Nasra Cabdi ayadoo wixii wara loo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Baardheer ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 2526389426. Xamdi Xuseen Guhaad oo joogta Baardheer waxay baafinaysaa Samir Guhaad Aadan waxa uu war dambeysay oo ku sugan dalka Sweden sanadii 2014. Hadaba hadii aan maqlayso Samir Guhaad Aadan ama way jirto cid garanayso fadlan warkeeda la gaarsiiyo Xamdi Xuseen Guhaad ayadoo wixii wara loo si marsin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Baardheer. Sacdiyo Mahdi Samatar oo joogto Baardheer waxay baafinaysaa Ifraax Mahdi Samatar waxa uu war dambeysay oo ku sugan dalka Denmark. Hadaba hadii aan maqlayso Ifraax ama way jirto cid garanayso fadlan warkeeda la gaarsiiyo Sacdiyo Mahdi ayadoo wixii wara loo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Baardheer. Cabdiye Cumar Salaad oo joogta Baardheer waxay baafinaysaa Muuse Salaad Cabdullaahi waxa uu war dambeysay isagoo ku sugan dalka Angola sanadii 2016. Hadaba hadii aan maqlayo Muuse Salaad Cabdullaahi ama way jirto cid garanayso fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdiye Cumar Salaad ayadoo wixii wara loo si marsin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Baardheer ama telefoonka lambarkiisu yahay 2526487827. Hani Cabdi Aadan oo joogta Baardheer waxay baafinaysaa Kuuso Cabdi Aadan waxa uu war dambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2007. Hadaba hadii uu maqlayo Kuuso Cabdi ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Hani Cabdi ayadoo wixii wara loo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Baardheer ama telefoonka lambarkiisu yahay 2526487821. Hani Yuusuf Cabdille oo joogto Baardheer waxay baafinaysaa Maxamed Yuusuf Cabdille waxa uu war dambeysay isagoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2007. Hadaba hadii uu maqlayo Maxamed Yuusuf Cabdille ama way jirto cid garanayso fadlan warkiisa la gaarsii Hani Yuusuf Cabdille ayadoo wixii wara loo si marsin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Baardheer ama telefoonka lambarkiisu yahay 2526487461. Qadra Maxamuud Jaamac oo joogto Baardheer waxay baafinaysaa Sucaad Maxamed waxa uu war dambeysay oo ku sugan Mareykanka 2016. Hadaba hadii aan maqlayso Sucaad Maxamed ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda la gaarsiiyo Qadra Maxamuud Jaamac ayadoo wixii wara loo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Baardheer. Anab Maxamed Aadan oo joogta Doolo waxay baafinaysaa Nasra Maxamed Aadan waxa uu war dambeysay oo ku sugan dalka Uganda sanadii 2011. Hadaba hadii aan maqlayso Nasra Maxamed Aadan ama ay jirto cid garanayso fadlan warkeeda la gaarsiiyo Anab Maxamed Aadan ayadoo wixii wara loo si marsin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Baardheer. Hindi Abuukar Axmed oo joogta Baardheer waxay baafinaysaa Farxiyo Asad Cumar waxa uu war dambeysay oo ku sugan Jarmalka 2005. Hadaba hadii aan maqlayso Farxiyo Asad ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda la gaarsiiyo Hindi Abuukar ayadoo wixii wara loo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Baardheer. Muhiiddiin Cabdi Cismaan oo jooga Doolo waxa uu baafinayaa Maxamed Cali Cismaan waxa uu war dambeysay isagoo ku sugan dalka Uganda sanadii 2014. Hadaba hadii uu maqlayo Maxamuud Cali Cismaan ama way jirto cid garanayso fadlan warkiisa la gaarsiiyo Muhiiddiin Cali Cismaan ayadoo wixii wara loo si marsin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Baardheer. Nasrul Nuux Ibrahim oo joogta Baardheer waxay baafinaysaa Nuux Ibrahim Yasiin waxa uu war dambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2012. Hadaba hadii uu maqlayo Nuux Ibrahim ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Nasrul Nuux ayadoo wixii wara loo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Baardheer. Xamdi Ibrahim Saciid oo joogta Doolo waxay baafinaysaa Faadumo Ibrahim waxa uu war dambeysay isagoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2009. Hadaba hadii aan maqlayso Faadumo Ibrahim ama ay jirto cid garanayso fadlan warkeeda la gaarsiiyo Xamdi Ibrahim Saciid ayadoo wixii wara loo si marsin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Baardheer. Ceeblo Suleymaan Maxamed oo joogta Baardheer waxay baafinaysaa Xaliima Suleymaan Maxamed waxa uu war dambeysay iyadoo ku sugan Australia 2018. Hadaba hadii aan maqlayso Xaliima Suleymaan ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda la gaarsiiyo Ceeblo Suleymaan ayadoo wixii wara loo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Baardheer. Saado Warsame Cigaal oo joogta Doolo waxay baafinaysaa Cismaan Warsame Cigaal waxa uu war dambeysay isagoo ku sugan dalka Koonfur Afrika sanadii 2016. Hadaba hadii uu maqlayo Cismaan Warsame Cigaal ama ay jirto cid garanayso
fadla warkiisa la gaarsiiyay saada warsami ciyaal ayda wixii war loo sii marsin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Bardheer baafinta ugu dambeysa maanta waxay naga soo gaartay Fartuun Mursal Diini waxay baafineysa dadkii kala ah Xaawo Mursal Diini iyo Axmed Mursal Diini waxa uu war dambeysa ayuu ku sugan Yemen 2019 hadaba hadii aan maqlayaan Xaawo iyo Axmed ama way jirtay cid garanayso fadlan warkooda hal gaarsiyo Fartuun Mursal ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Bardheer ama taleefanka lambarkiisu yahay 2526 7998 idaa dhinta ayaan ku soo gabagabeenayaa waxaanu balanaa shanta galinimo inta ka horreysa nabadgelyo.